iyadoo socday ugu dambeeyay guud ahaan ba Soomaaliland si weyn looga dareemayay u diyaar garowga iyo qabanqaabada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo maalinta berri ah oo taariikhdu ku beegantahay 28ka bisha December si rasmi ah uga furmay goobaha loo asteeyay ayaa guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliland iyo kuwa gobolka Soolba waxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ka kala direen agabkii shaqaalihii gaadiidka iyo ciidamadii ka qayb qaadanayay diiwaangelintaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeenadii ku sugnaa halkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Waxaan saaka oo ay bishu tahay 27kii bishii 20aad 2022ga waxaan joognaa gobolkii Sool, caasimadii Laascaanood. Waxaan ka shaqeynaynaa hawshii diiwaangelinta, alxamdulillaah si fiican bay noogu socotaa. Maalintii deployment-ka subaxii saanu soo bilownay, goortaas aan ku jirnay duhur ku dhowdahay, laakiin Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa, bulshaduna si fiican bay nooga qayb qaadatay. Haday odayada magaalada iyo degmooyinka iyo haday yihiin bulshada inteeda kale, rag iyo dumarba si fiican bay noogala qayb qaateen. Xagga nidaamka iyo ayaraduna si fiican bay iguna noogala qayb qaateen. Bulsho isku duuban oo runtii heegan u ah diiwaangelintana diyaar u ah ayaa runtii ayaan u tagnay, alxamdulillaah. Waxaanan rajaynaynaa wixii dambena inay insha Allahu Ta'ala si nabadgelyo ah oo ay noogu soo dhamaato, dadkuna si fiican oo qurux leh ay isu diiwaangeliyaan. Sidaanu ognahay, gobolkan waa gobollada ugu waaweyn ee gobollada Soomaaliland, dad population aad u badanna way ku nool yihiin, laakiin diiwaangelimihii hore si fiican ugama dhicin oo ma isdiiwaangelin. Tan waxaan rajaynaynaa inay nambar aan caadi ahayn kasoo hooyaan insha Allahu Ta'ala. Waana ka muuqataa insha Allahu Ta'ala diyaar garowga iyo siday hawsha heeganka ugu yihiin insha Allahu Ta'ala. Wixii dhammaadkeedana waxaan rajaynaa iyadoo nabadgelya, waana ciidina waxba inagaga noqon si fiican oo sharaf leh, sidaynu ku talagalay si ka fiicanna ku dhammaatay. Waa Khadir Qowdhame, warar laanta afka Soomaaliga, CBTV. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها